بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاستر فيكتوريا سنتر قاياش ملك ستاتشوكي وحربا انا انكسو هدلو انا انكالوغود دي لندن وحاد علي من وزيرة وزيرة الدياسبرا سوماليا جو انا انكيسي وحالوغود دي لشالك لندن هو خير مسؤول نكا وزيركا انا انكالنو كحرينيه هوي عاسكي سنة ويبالنباليسا مركو وحان الله نكا انا انكيلوغود دي لشالك لندن inankii uu noqday gangs miyaa inamada muqdisho wax u qaban karo mas'uul noqon karo maamul qaban karo kullu raaci mas'uul alaa raaciyata liya ninkan wuxuu raaci ka yahay reerkii naagtii ilmihii ayaa maanta inan yarna lagu dilay jeelka london inan kalena uu ka xiran yahay ayaa maanta shaqaysanayo meesha joogo beenshigii khayr almas'uul weeyaan wasiirka inanka london lagu dilay aabihii waa wasiirada muqdisho marka waxaan leeyahay khayr almas'uul weeyaan dadkan anigu weli buurtii baan joogaa buurta dusheedaan saarnahay noloshaa raaxadaan ku jiraa waxaan jeclaan lahaa maanta waddankeenu daalo iyo meel walba in sidaan oo kale loo dhiso haastara victoria sebraka qayaasha maca salaama waan isalaamay meel kasta aad joogtiin waad u jeediin sida loo dhisay buuraha looga shaqeeyay waa u jeediin dadka say u nool yihiin soomaalina maanta way isdilaysaa marka waxaa weeye khayr almas'uul baa tihiin مع السلامة.